Sultan ayaan leh roob la dhuxul oo ku magac dheer af wanaajiyay kana mid ah qurbi joogta reer Soomaaliland oo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Cilif Weyn iyo degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag waxana uu ku dhaliilay dawladdu in aanay ku tala jirin sidii ay u soo afjari lahayd colaadaha ka soo noqnoqday deegaamadaasi sidoo kale waxa uu taageeray Sultan Afwanaaje jabhad lagaga dhawaaqay dhawaan buurta Siraadley isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya khadka telefoonka ayuu si toos ah ugu jiraa Sultanku magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ee ugu horeyn Sultan ku soo dhawaaqay Bulsho TV ee sideed u aragtaa colaadda ka soo noqnoqonaysa deegaamada Cilif Weyn iyo Garadag waxaan ku salaamayaa adiga iyo bahda Bulsho TV hadaan ku horeeyo fadhigaab waxa dil ku dhexmaray laba reer dilkaasoo hadda laga joogo 12 casho sida laga warayo markii dilkaasoo dhacay dawladda jabhada Soomaaliland way ku baxday runtii sidii loo maareen jiray si aan ahayn ayay arrintaa u hawl gashay oo macal qabatay sida ay haa jirtay waxay ahayd in dadka hadii wax kala garaan la dhex galo dabadeedna dadku u garnaqi lahaa loogu yeero oo loo garnaqo taamay samaynin dawladdu way ku guurtay ilaa 6 tignika bay meeshii la tagtay iyo dhowr 3000 askari halkii ay waajibkeedu ahaa inay dadka dhexdhexaadiso ma dhexdhexaadin reer bay cagta dhabarka ka saartay meesha Axmed Faarax ayay eriyatay waxay xoolihii geel iyo ariba waxa weeye way ka qalqalatay maati badan iyo shacabkana way taluukaysay oo rasaas badan bay u isticmaashay waanu cambaareynaynaa marka hore waa tahay suldaan arrintaa maxaa lagu caddayn karaa in ay dawladdu boobtay dadkii deegaanka waxaa lagu caddayn karaa boobku wuxuu socday wiig buu socday ilaa iyo baa la gaaray meel aan dawladihii aadan cadde in aanay gaarinin ilaa iyo baa la socday huluul iyo dhoomo meesha laga laastoomaare tuulooyin badan oo reer ku dego oo aada uga fogfog intan laamigu maro ayaa la gaaray intaaba dadka baa lagu waxyeeleeyey waana caddaan waa tahay suldaan dhowaan waxaad ogtahay in jabhad lagaga dhawaaqay galbeedka gobolka Sanaag haddaad tihiin qurba joogtii iyo madax dhaqameedkii ka soo jeeday deegaankaasi sidee baad u aragtaan jabhadda jabhaddanu muddo iyaduna jirtay waxay ka baxday ragga jabhadda ku dhawaaqay waxay ka baxeen caasimadda gobolka Sanaag buurtaasi raadley bay tageen waxa weeye jabhadda magaceeda waxa la yaadaa sidaynu arkaynaba xaqsoor baa la yaadaa waxay tamashadooda iyo ay ku salaysan tahay laba arrin baa ugu waaweyn mid weeye dagaanka ay ka soo jeedaan raggan baxay ee jabhada ku dhawaaqay oo 30 sanaba wixii ay Soomaaliland xaquuq ugu lahaayeen aan ka helinin marka loo eego adeegga bulshada horumarka mashaariicda wixii horumarin ahayd ay bulshada ay Soomaaliland xaquuq ugu lahaayeen kamay helinin oo way ka hareen iyadoo bariba haray haddaa deegaankaasu waa sii haray oo taas waxa weeye qaybta horumarineed ee ay xaq ugu leh Soomaaliland inaanay ka helin taa way ka gadoodsanayeen raggaasu beeshuna way la qabtaa qodobka labaad kale waxa weeye saami qaybsigii ay beeshan iyo dadka deegaankan jabhadanu ay ka soo jeedo ay ku lahayd dowladda dhexe iyo ta gobolkaba beeshu way ka maran tahay intaba intii ugu jirtay reerka u xilal ka haysay qaar mar baa xilka laga wada qaaday dowladda muuse bixi baa ka qaaday oo dhammaantood waa laga sharxiyey hadda reerku gobolka wuxuu ka yahay dadka reer Soomaaliland waa ogey 60% baanu gobolka ka nahay oo reerku ka yahay xaqab uu leeyahay wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qaato isagoo cidda dhoobayn cid kalena aan dulmaynin laakiin waxaa dadka isku dulmaya waxa weeye dowladdii aynu u idmanay xilka inoo haysay waa tahay suldaan idinku ka qurba joogahaan ama waayeelkii reerka haddaad tihiin miyaa taageersantihiin jabhadda jabhadda waanu taageersanahay waayo waanu aragnaa dib u dhaca ku dhacay deegaanka iyaga iyo dadka iyaga 30 sano baa lagu hayay waanu aragnaa saami qaybsiga oo dheeliyey oo waxa weeye wixii reerku uu xaq u lahaa aan helinin cadaalad darrada waxa weeye Soomaali aanu kula diriray oo waxa weeye aanu halgankeeda kaga qayb qaadanay tanna maanta xuquuqda iyada waxa weeye cidna waxa weeye u daba fadhiisan mayno waaye suldaan xuquuqda jabhadda ku doonaysaan miyaad ku weydeen xal kale waa lagu waayey muddo dheer baa odayada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka indheergaradka ay ku soo noqnoqonayeen xukuumadda Soomaaliland oo mar walba miiska tabashada iyada miiska la dhigaya madaxweynaha oo waxa weeye dhagaha laga furaystay taa daraaddeed sidaa daraaddeed waxa hadda waa wax ka soo go'ay shacabka markay kala xidhiir furteen dawladdii iyo shacabkii shacabka
deegaanka jabada ka soo jeeda hadda waxaa ka go'an inay waxa weeye xuquuqdooda raadsato. Waa tahay ugu dambeyntii haddaad tihiin madax dhaqameedkii iyo qurbajoogii deegaamadaasi ka soo jeeday, sidee ayaa u aragtaan in lagu xallin karo arrintan? In la isdhegaysto oo waxa weeye miirqab la isugu yimaado oo isu dhegoolaynta iyo aftaaga waxa weeye laga soo noqdo oo dadka tabashadooda waxa weeye hoos loo eego oo waxa weeye Soomaalilan aan la isdulmiyin layskuna dulmiyin. Markii hore ee jabhada lagu dhawaaqay dad badan baa lahaa war waa maxay jabhadu xaggeen u socotaa. Maanta gudo iyo dibadba deegaankaasi waxa weeye waa dhacsan yahay. Laamihii islaamihii dibadda ee siyaasadda ee jabhadana dhowaan baa lagaga dhawaaqi doonaa qurbaha. Yuusuf Cabdalle, dhagaxtuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.